kala sig note leysinka darawalada shatiyada taksiilayaasha saxiixa codsiyada baasaboorada talaalka xajka iyo cumrada balan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd taleefon fariin ama text message iyo onlineka in dhakhtarka aad arki karto xilli kasto aad u baahan tahay 7 maalmood dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaaro khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 saac gudahood haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan kala xiriir xarumaha walk in clinic ay ku leedahay magaalada london gaar ahaan tottenham iyo shafrbush kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel waliba aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka tala dhakhtar oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha t v-ga somali cable oo ku leeyahay magaalada london ee dalka britain waxaana caawa stuudiyaha magaalada london igula sugan doctor abshir cabdalla mansuur oo ka mid a dhakhaatiirta soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha waaweyn ee walk in clinic ay ku leeyihiin xaafadaha tottenham ee waqooyiga magaalada london iyo xaafadda shafrbush ee galbeedka magaalada london ee doctori kusoo dhawow barnaamijka tala dhakhtar ee somali cable tv aad ayaan u dhawaahay maxamed daacad waa mahadsan tahay daawadayaal haddii aad jeceshiin inaad wax su-aalaha weydiisaan waxaad naga soo wici kartaan telefoonada shaashadda ku qoran toddobaadkan mowduuca aan ka hadli doonno waxa uu noqon doonaa cudurada sababtay u bataan xiliyada qaboobaha oo kale cuduro badan ayaa jiro doctor haddii wax yar aad noo dul martid waa maxay cudurada inta badan aa aragtaan xiliyada qaboobaha ee ku dhaco bulshada xiliyada maxamed su-aal aada muhiim u ah waayo xiliyada qaboobaha waxaa aada u bato saa la socotid hargabka oo dadka ku dhaca ayaa aada u bato dhuun xanuunka oo caruurta kusoo noqnoqdo ayaa asagana aada u bato maxaan ku dhahaa sambabka laftirkiisa infection ku dhaco ayaa imaan karo waxaa imaan kara dadka caruurta asmada qaba ayaa aada iyadana u badanaysa dadka maxaan ku dhahaa arthritis qaba lafa xanuunka qabana aada ayuu u kordhaya waxaa la arkay waxaa aada asna skin dry maqaarka oo qalleel noqonaya asna wuu badanayaa waxaa badanaya kale oo imaanaya depressionka asna wuu badanayaa waxaa imaanaya oo badanaya dhiikarka wuu sii zaa-idayaa heart attack ama wadna qabadkana wuu badanayaa marka cuduro badan ayaa aada u kacaya oo maxaan ku dhahaa waqtiga la gaaro qabuuba doctor energist aad ka shaqeyso oo kale amba hay-adda caafimaadka ee dalka ingiriiska waxay sameeyeen digniino ku aadan in dadka duqooshinka amba waayelada iyo weliba caruurta in la talaalo xiliyada qaboobaha talaalkaas waa maxay faa-iida u leeyahay talaalkaas wuxuu faa-iido leeyahay saa la socotid hargabka oo kale waxyaabaha keena waa virus viruskaas ayaa maxaan lahaa si uusan ugu dhicin ayaa laga talaalaa hadda marka la talaalo qofka wuxuu iska difaacayaa hargab kusoo socda oo ku dhici lahaa ayuu macnaha uu ka difaacayaa saas daraaddeed ayaa dowladdu ay u qaybisaa oo looga dhigaa dadka waaweyn iyo caruurta qaar ka mid ah dadka sokorta qaba dadka xanuunsan talaalkaas si friya loo siyaa si oo maxaan ku dhahaa aada ayaa loo qaybiyaa dadka kalena qaar ka midahna way gadan karaan laakiin waa lagula tariyaa in looga hortago flu jabka ama injectionkaas ama vaccinationkaas ama talaalka doctora marka talaalkan qofka in sanad kasta la siiyey miya mase haddii hal mar la siiyo muddo sanadaha waa ku moodi kartaa hal sanadkiiba maraa la siiyaa sababta loo siiyana waxa waaye viruska keenaya oo ayaa isbedelaya sanadka dambe markii la gaaro nooca uu u yaallo ma ahee marba haddana hawada meesha ay ka timaanayso masaa la socotid marba magaca loo bixiyaa hergab ka yimaada japan sanadkan wuxuu ka yimid china influenza ka timid australia waa maqasha umalaynaa marka isbedelka oo isbedelaya viruskaas oo keenaya darteeda waxaa lagu qasbanyahay mar walba in la diyaariyo kan soo socdo baadin dadka la talaalo ayaa lagu qasban yahay doctor hadda sanadkan aan kugu jirna qababaha dalkan ingiriiska oo kale dad badanoo waayela iyo caruuraa dhinteen sababtaas maxay ahayd dhimashada aad ayay u badan tahay waqtiga qaboobaha ah sababtoo ah cudurada hadda aan kuu sheegayay aad ayay u badanayaan for example heart attack ama wadna qabadka waa badan yahay qaboobaha marka la joogo asmada ama caruurta ku dhacayso aad ayay u badan yahay marka sababihii oo cuduradan maadaama ay aad ay u noqdeen ayaa waxaa badanaya dhimashadii dadka marka maadaama cuduro khatar ah ay kor u kacayaan
أين كين إذا محن كلها جوي وقبوب نقضي كلفة يا أي واحد بدن إذا مركب المشهد إني بدته ما دام عذرنا الله طارتي إن دكتور هذا تاكو كلا حريدة قبوبها يا شكت إنه بدني هاي سو ما لازم يجري إن مركب كلولات أو وناها كحنون أي بروبلم كاثر دريما علامات كهذا تاك هدي واحد يقول شذا أوف فايز ها وحيا بها لو قرنكر لو قرنكر وحنا تاك بدن هذا كوين وبدن كل عا وحيا بها لو قرنكر وحواي oo lagu fahmay waxa way wadnaha ayaa chestiga ama habadka ayaa xanuun oo qofku uu ka qaban kara xanuunkaas oo sidii wax mindi la geliyo oo kala noqonaayo wuxuu aadi kara gacanta oo maxaan ku dhahaa bidix ayuu aadi kara xanuunka waxa uu iman kara dhidid waxa uu iman kara madax oo qafiif noqdo ama wareer ayaa uu iman kara waxa uu iman kara lablabo marmar qaarkood way mantagi karaan ala qofkii maxaan ku dhahaa sidii culays in miisaan aad u badan la saaray habadkiisa oo kale ayuu dareema neefta ayaa cariiri ay ku noqonaysa marka waxaas oo dhan ay isu arko marka waa in dadka ay la joogo ama hadii uu awoodo inuu 99 taabto ama 911 taabto in la waco ayaa muhiim ay tahay dadka ka shaqeeya gargaarka degdeg ama gurmadka degdeg oo kale okay in la waco ambulance bajiraan xiriir cudur u leeyahay oo kale hadii qofta cuduradan dhiiga fariisto cholesterolka daa qabtido kale haddii oo kale halis ugu jirtaa aad hada lagu naxsan ka dhawaajisay waana taaga waxyaabaha aad ugu badan oo keeni karo waa marka oo maxan ku dhahaa dufanka uu buuxiyo xididada wadnaha laftirkooda uu xiro ayaa ay ugu badan tahay waxyaabaha harataaga keeno ayuu noqon karaa waxa kale oo maxan ku dhahaa dufanka cholesterolka la lahayn markuu haayahay wuxuu xirayaa xididada oo dhiiga siinaya wadnaha laftirkiisa kaas haduu xirmo meeshaas waxaa arataa uu ka imaan karaya marka hadii aad qabtid cudurka cholesterolka oo kale waxaa halis ugu jirtaa in haddata qasab ma aha inuu kugu dhaa waxay ku xiran tahay intee waqti uu ku hayay iyo wuxuu ku xiran tahay levelka uu cholesterolka malaayo ayay ku xiran tahay iyo genetically qofka inuu disponible waa ku soo laabanayaa doktore telefoonada ayaan qaadanayaa waxaan janiska si doonaa daawadaha ugu horeeyay ee nasiibka u yeeshay in caawo un la soo hadlo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waraar ku soo dhawow barnaamijka tala dhaktar waxaa ila fadhiyo doktor abshir cabdalla mansuur oo ka socda isbitaalada ama xarumaha caafimaadka wog in clinic oo shafar buush iyo tottenham ku yaallo su-aashaadi magacaada walaal halkaa joogtid maweydiin karaa dhaktarka su-aal ku saabsan dhigaha oo yani tala ahaan oo kale duur naga siin karo ha walaal wasaaro waa doktorka si toosoo kuu maqlayaa su-aashaada soo gudbi walaal ha walaal waxaan haysta ciyaal yaryar oo maxaysna mataana marka waxay yihahdeen dhigaha ayaa wax kaga jiraan si wax dheecaan oo kale oo aan hadalka si fiican u maqlaynin oo maqalkoodu aan si fasiixana wax u maqlaynin marka waxay yihahdeen qaliin baan ku samaynaynaa waxbaan dhigaha u gelinaynaa marka annagana xoogay ciyaalka waan ka shakino annaga waxayna leeyihiin dad iska caadi wax maqlaaya marka dakhtarku talada aan weydiinaya waxa weeyaan waxaas haddii aan yani aan qaadano taladoodaan qaliinka lagu sameeyo dhibaato ilmaha ku keeni karaa mise waa wax iska caadi aan marna dhibaato ka iman karin haddii ilmaha lagu sameeyo saara qadka ku jiro caruurta meeqa jir waaye walow waa saddex ilmo mataana waxay jiraan saddex sano hadda saddex ilmo oo mataanaha oo saddex caruura dhegay si fiican wax maqlaynin waxaa loo gelinayaa qalab aitharin oo caawinaya ayaa loo gelinayaa maadaama mushaakil ay ka qabaan xagga maqalka kaas wax mushaakil ah ma laha waa la gelin karaa hadday usoo jeediyeen dhakhaatiirta oo qaabilsan ENT-ga ayaa go-aankan gaara ama ayaa soo go-aankan gaara marka wax problema ma keenayso inay u geliso ama isticmaalaan ayaa u wanaagsan su-aasheedu waxay ahayd haddii talaa iga sii kartid sida muuqatay maxaa u wanaagsan inay qaadato waanada dhakhaatiirta mase si kale anna waxaan ku raacsanahay oo aan ku dhahay waxaan ku raacsanahay dhakhaatiirta go-aankaas gaartay in la siiyo qalabkan oo caruurta lagu caawiyo ayaan ku raacsanahay ayay diidin ha qaadato aada u mahadsantahay weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka tala dhaktar oo si toosa kaga imaanaya studiyaha t v-ga somali cable ee magaalada london khadka telefoonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan waxaa ila fadhiya doctor abshir cabdalla mansuur oo ku takhasusay cudurada guud wuxuuna haatan ka howlgala xarumaha walk in clinic oo ku kala yaala xaafadaha tottenham iyo shafar buush todobada maalinna way furan yihiin islamarkiina waxaa helaysaa dhakhtar ka caawiya cudurada aad ka caawinaysid waxaa fadhiisto dhakhaatiir cudurada guud iyo weliba dhakhaatiir isbishaalistayaal oo ku takhasusay cudurada qaarkood
حتى دقاتير تهوين كواكيل لسان وحن جعلها قد تلفن كنا قاطع. السلام عليكم. ألو. ألو السلام عليكم. وعليكم السلام. فضلا اسك جابي ألد أنا قد داون يسيد كسرو برنامج كتلة دكتور يسمعلي كيف؟ ولا لو كتب ما هين كي دكتور كوحن روينا وديو ولا لو ويل يروان للي هاد صدح سنة إيو إنه شنبلو ديو أنا ما لين يبقى وحوي هاي أونتيد لدو وديريا أو لدو ما هنيو raatiir badan oo Soomaaliya aan jooga oo magaalada aan joogo baan u geeyay waxa la yimid ninka marka la baaro wax uu qoomalahan hada ninkii wax oona ma qaadanayo cunadii uu diidaya iladaas ayaga haysta wiilka marka balaarintaas ay gara taliya ilaa iyo goor ma ku aragtay ciladan ilaa intuu ilka u soo baxeen waxa uu cunay kor u hayo doktorkan ku gudbinaya miisaankiisa waa imi sawiran kalkiisu hadda wax weey waa marna waa 12 marna waa 12 waxaan leeyahay khadamay aanu wafaan yahay marka wax dhan ka ma qaadanayo miya cunto dhan ma qaadanayo walaa in lagu mar ilaa loo gudbiyo oo la maalo oo la guulguulo markaas wax laqlaqaya markaas hadana wax ku deeyo cabbo markuu marmar muxuu soo helaa markuu wax cuno si qof soo ma tagay wii soo ma tagin haduu roo marmar wuu ma tagaya maybe caloosha ayaa problem uu ka jira ma tusta dhaqtar caruurta qaabilsan maadaama cunuga saddex sano shan bilood jiro caloosha way ka baareen oo bakteriya ay ka baareen laakiin waxa dhinaca wax bakteriya ma qabo calooshiisu waa kliin okay soo waa gartay way jiraan mararka qaarkood haddii cunuga uu cuntada waa iska ilaalinaa badanaa laakiin hadduu qaadan waa completely oo kasoo jeesto waxaa jira shurubo oo u furaysa appetite-ka ayaa jirto oo la siin karo laakiin ma wanaagsana in la daaimo ama in la wado intii uu kala qabsamayo oo cuntada ugu furmayso way jiraan shurubooyin sida bari-actin midahan oo kale waa la siin karayaa waan filayaa inaad maqashay waanada dhakhtarka isbitaalada ee riyada waxaa keeni kartaa daawooyin cunada u fudeynaya ama u furayo kale doctor marka waxaa la diidayaa miya in sharoobadaas uu la qabsado uu mar kasta u baahdo baahideed inuu baahdo oo la qabsado la diidayaa laakiin hadii cunuga aad aragtid in culayskiisa dhumaayo oo ka sii daraayo cudurna la la'yahay meesha hadda Soomaaliya Afrika uu joogaa waxyaa ugu badan parasiit waaye jaardi ameebo cuduradan yaryar oo gooryaanka waxyaas aad looga baaro la fiiriyo hadii waxaana waxaas aan lahayn helicobacter ku hadda sheegana laga fiiriyay waa ku soo laabanaya qad kale aan qaado assalamu alaykum hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah waraan ku soo dhow barnaamijka tala dhaqtar ee TV ga Soomaali Cable magacaad yahay halka joogtid walaal magacaygu waxa la yiraahdaa Ibrahim Xaajcali waxaan joogaa magaalada Milton Keynes haye marka wallahi faan ugu jiraa walaal si toos ah ugu jirtaa doktor Abdul oo ku maqlaya ku soo dhawow Birtakeen Ibrahim adigoo ma salaamaya adiga iyo dhaqtarka Mowad salaamaya su'aasha aan doonayo walaal dhaqtarka inuu weydiiyo waxay tahay baashan la yiraahdo Helicobacter ee bakteeriyada caloosha gasha ayaan dhow jeer ugu soo noqotay marka jiibiyadu waxay leeyihiin weight kiniinkaas oo iska qaado kiniinkan Lanstrocop baahriyada oo gaastoon bay iska siinayaan aniga waxa aan maleynayaa in baashaas wali ay ugu jirto antibiyootigeena marar badan bay siiyeen marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa iyaga hadda waxay leeyihiin marka doonayna in mar labaad ka qaado oo aanu ku eegno in ay helicobacteria ku jirteen kale meel bad afuufaysa oo chestkaaga la eegaya ana waxa leeyahay iga qaada saxarada iga qaada marka saxaradii way diideen waxay leeyihiin taraan ku ogaan karnaa marka teeba ugu fudud aan doonayo dhakhtarka inuu weydiiyo iyagu sama qaadaan Ibrahim kor u hay doktorka su'aalahaas aan kaaga jawaabayo hay doktor waxaa jirta afar hab oo loo qaado helicobacterka jeenis ku jiro waxaa jirta maxaan ku dhahaa tuba la geliyo oo tubada laga sii fiiriyo dhacaan yarna laga qaado biopsy yaris ah isla markiina la fiiriyo oo positive iyo naga arkay waxaa jiro dhiig la qaado oo asagana la jagreeyo oo asna ku soo saara inuu qofka qab inuu san qabin waxaa jirta baasha hadda la afuufina oo dhahayo oo qofka laga joojinayo kaniiniyasha oo acidka laba wiik oo kale 15 bar laga joojinayo kaasna la sameeynaayo
لكن وان كل رعصنا هاي إن سحرادة أي آد أكورد وآه أو وناكسن لهوبا سحرادة إنك غاضان في ريان تنكلنا مالوشك غاركوت داوين كوالك لبدلي كرا هدي داوين وكورونان واي واتك بدليسا داوين كلاتسينيسا أو لوغو تلقل إن لوغو لماي أمس أجسك لحوكو دي حروميهن ووغن كلينيك مكو بارتان آدي آد آدي آد نوعك السوو باهدو والغو باركرا سحرادة نوال السمين كرايا إن ووكي كني هدو يمال todoba maan wa furantii todoba berino wa furantay wa iman kara welcome wa in aad u mahsantahay ibraahin wa filaya in waanada dr afshir aad maqashay waana mahsantahay in aad barnaamijka naga soo wacday duli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka tala dhaqtar ee tv ga somali cable dr udurada qababahan ku jirnay asmada kale aad u kororta xiliyada qababah ha sida aad taqaanid hawada anaga aan qaadano in maxaan lahaa every minute hal liter aan qaadanaa every macna neefsasho kasta hal liter aan dejinaa laakiin sanka ilaa gudaha inta u dhaxeyso ayaa waxa jirto aariya hawo oo meesha fadhiisato oo lagu daro uumid laga dhigo oo la gudbiyo doktore waxa xumaa inaan ka jaro daawada kala qad ku jiro ku soo laabanaya halo assalamu alaykum iyo gudbi waye halo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سؤال أبو فضلاً تي في قسقابي ما قاعد يلقى جوتي هلو حاول الوقت سبع عن أخو مغلا أنا معي محمد الشيخ حسين بالين هذا أي وحان نختار كي هذه قوي من السلامة وحان كسوها الله يا نيروبي عن كسوها الله يا مقرات وما سنت أي دكتور كوكو مغلا يا محاج على لدينا وديسي نختار كي وحان رغينا ويدي قوارير وصدح سنية اللي في بلود جرته ayaa iga xanuunsan marka sanka ayaa waxa dhibaya waxa la yiraahdaa neefta dhibaysa haamiyinkii markay saxato waa soo boodaysa sanka marka dhaqaatiir baan tusnay waxay dhahayaan sanka ayaa hilib uga yaala marka waxay leeyihiin waa qalliin haddana qalliinkii waa ka cabsanay marka maxaan samayn karaa haddaan iska dhaafo oon qalliin waxba ku sameyno meel kulli wax geeyo wax dhiba oo arrinkaas ka imaan kara oo sankeeda ku imaan kara dhiba miyaa jira doktorka ku jawaabay dhakhaatiirta sababta ay u diideen inay qalaan maxay tahay alo fadlan ha isdegaysanin doktorka wuu kula hadlayaa dhakhaatiirta inay qalaan maxay u diideen maxaa halis soo jirta maya dhakhaatiirtu waxay leeyihin waa qalayna laakiin annaga ka cabsano waxameesha waa meel halisa sankii indhihii dhegihii wixoo dhan waa meel isku xiriira marka annaga ka cabsanay marka haddii markii adigu ku kacsan tahay xasaasiyadda ama fishinka ama waxyaaba noocaas ay ku kacsan yihiin ama qabo uu jiro markaas bay kusii daranta laakiin marka kale way roonta marka haddaan iska xumaysano markii xoogaa sanka u ka xirmo aan daawo kale oo kaalmaati aan siino ilaa ay ka weynaanayso maadaama saddex sano lix bilood ay jirto maaragtay wax dhiba arrinkaas ma noo keeni karaa haa maya waxaa jira walaal dhakhaatiir oo caruurta qala ayaa jirta oo hilibka iska saaraya haddii hilibka oo lagu dhaafo cunuga aakhar wuxuu u keenayaa inuu ku rido asma neef inuu ku rido u keenayo marka haddii ay aad suurtagalba kuu tahay aad hilibka ka saari kartid waxaa wanaagsan in laga saaraa wanaagsan hadhow daawo badan ma isticmaalayso dhibaato oo aasmana ma imaanayso marka waxaa kula taleed in la qalo laga bixiyo ayaa wanaagsan maadaama aasmay keenay okay asmada mawduuci aan ka hadlayno waay asmada meeqa nooc ay u kala baxdaa asmada caadi ahaan waxay u kala baxaysaa asmo oo acuut ah naqsi qofka ku dhacdo oo khatar ah iyo asmo chronic ah qofka asmo oo qaba nooc min allergy oo kale waay oo ku daahayso oo long duration ah ayaan u kala saari karnayaa asmada marka waxay jiri karo waxyaabaha keenayo oo kicin kara ayaa waxay noqon kartaa wax banaanka ka imaado iyo asmada waxaa la arkay stress keenayo qofka banaanka allergy waxba ma uga imaan stress hadduu qabto ama ay ku imaanaysaa qaar ka mid ah ayaa jiraan laakiin badanaa waxa alla wixii bolvaryaasha oo banaanka ka imaanaya boost waxyaaha qaarkood ayaa u keeni kara waxaa la arkay in asmada caruurta qaba haddii vitamin D-ga loogu dadaalo in aad ay uga fiicnaanayaan asmada kasoo kabmayaan yaraanta ay yar yihiin vitamin D-ga dhiigga yaryahay
inay ayadana sabab u noqotay in asma ay ku dhacdo caruurta oo ama ku sii zaaid ayaa la arkay. Doktor, asmado kale hadda aad halis u tahay waddankan, waxaa arkaysaa markii oo isbitaal aad joogtid oo qof la keenay asmo qabo in dadka oo dhan laga horumarinayo, sababtaas maxay tahay? Waxaa waaye asmadu waxaa waaye tubada oo neefta qaadayso laba tub bay noqonayaan tan ugu weyn ayaa waxaa ku dhacaya xij waa xirmaysaa haddii neefta qofka bini'aadan dhaqsi ku xirantana wuu u dhiman karaa. Doktor, waa kusoo laabanayaa qad kalan qaadanaya. Asalaamu calaykum. Salaam wa barakaat. Walaal soo dhawow, magacaadi halkaa joogtid? aniga magacay waxaa la yidhaha ifaha nuur xayo, waxaan joogaa interwoman belgin. Belgium aa naga soo waceysaa ibraahim xayo, soo dhawow. Yaa, soo dhawow. Doktorka maxaa weydiin laheed? Doktorka waxaan weydiinaa, aniga waxaan jiraa 74 sano, waxaan qabaa sokor, kolesterol, barashar iyo gastric. Dhiikar, sokor iyo gastric iyo kolesterol. Marka daawa lay qoraa, daawadaas waa isticmaalaa, laakiin takhtarka waxa uu yidhi hilibka iska dhaaf, hilibkana ma dhaafi kari, hilibkaan cunaa aniga. Sax. Doktorka aan kuu gudbinaa marka. Ibraahim wuxuu naga soo wacay Belgium-ka, sokor, dhiikar iyo cholesterol iyo waxaas nagu qabaa. Doktorka wuxuu kula tiiliy inuu hilibka iska joojiyo, asagana hilibka aad u jecel yahay. Hilibka waxaa looga joojinaya waxa waaye maadaama cholesterol uu qabo, dhiikarna qabo, wuxuu aad halis ugu yahay sokorna qabo, heart attack ama wadnaha inuu problem noqdo. So cholesterolka si sonkor u kicin ayaa hilibka looga joojinayaa. Laakiin waxaa u furan wuxuu cuni karaa digaag, kalluun, malaaydi ayuu cuni karaa oo hilibka uu ka leexan karaa marmar qaarkood. Qasab maaha inuu uu galo astinence ama uu ka go' completely, laakiin wuxuu ku wareejisan karaa hilib maadaama jacay digaagu ku wareejisan karaa, malaaygu ku wareejisan karaa, dhinacaasuu aadi karaa. Qadka ma ku jirtaa uu ka go'ay? marka maadaama xataa gastriga uu qabo inuu sheegay ha maadaama qof weyn aad tahay hilibka marmar waa loo baahan yahay season irontiisa aysan u degin ma fahantay oosan hoos ay u aadin. Marka saas daraaddeed aan u dhahayaa digaagga inuu qaato maxayaa u diidaya digaagu qaadan karaa. Dakhtarka ma kuula tiliy inaa cuntid doorado kale ama jikinka saa u taqaanid? Hallo. Hallo. Dakhtarka ma kugula taliyay, dhakhaatiirta aa aragta ma kugula taliyeen inaa hilibka iska yareysid oo malaayga ama doorado kale cuntid? Haa, waa yiri, waa yiri. Doktorkana saasaa ku wanaagsan uu ku leeyahay inaa cuntid? Kaniiniga oo cholesterolkana inaa is ilaalisid waaye, intaan cuduradan oo dhan aa iska ilaalisid waaye maadaama 74 sano uu jiro. Sokorteeda aniga cirbad ma ahayn, waxaan qaadaa baarki metformin kaniiniyaa qaadaa aniga. Haa haa, marka type 2 yaa qabtaa sokorta? Diabetes type 2. Nooca labaadaa qabtaa? Metformin ma qaadataa? Yaa, metformin miyaa sokorta? Haa, kaniinigaa qaadatid? Kaniiniyaa qaadaa, kaniin. Magaciis ma taqaan? Kaniiniyaan qaadaa baalka oo hal subaxdii iyo hal habeenkiiya. Haa, okay. Kaniinigaaga iyo daawooyinkaaga ha joojinin, laakiin hilibka intaa yareyn karto way saxsan yihiin dhakhaatiirta. Hilibka intaa joojin karta ama yareyn karta yaree, digaaga isticmaali kartaa, malaaya isticmaali kartaa, marka kuwaasna ku dhex geli. Maya, digaaga waxaa waaye xasxaasiyan qabaa digaaga, na cuno kor ka dhamaya cunaya digaaga ma cuni kari. Malaaygana? Malaayga waa cuni karaa. Haa, malaay oo kale waa cuni kartaa. Isticmaal qasab ma aha. Hilib geel ma dhaafi kari, hilib geel hadda waa cunaa aniga. Waa ilaadlu haayan sugada. Laakiin yaree, aniga kuma dhahay completely dhaaf, yaree adi yaree. Okay, because ironna waa u baahan tahay, wax ma dhibaay, laakiin daawooyinkaagana waad, haddii aa awoodidna yaree, insha allah. Ironka maxaa la yiraahdaa? Yaa? Ironka magaciisa sukaas? Waa maxaa la dhahaa, feerada anemia.
anemia la iska ilaali kaniinada waa baalkii asbariin u isyaan iyo waxaa siyaaniga haa haa asbariinka asagoo dhiigu khafiif kaaga dhigaa waa maasan tahay waqti badan aan ku siin waa maasan tahay waqti badan aan ku siin daawadayaal kala aqadka ku jiro waanada dhaqtarkii iyo dhaqaatiirta waa inaa iska dhaaftid hilibka laakiin adi hilib geel midayn kiri adhaadee ku bedel malaayga waana maasan tahay aad u maasan yahay doctori asmadaan ku jirno kale marka maadaama dhaqsi qofka dhimasho u imaan karto neefta ay ku xirmi karto ayaa dadka looga hormariyaa oo lagu xiraa ama injectionna la siiyaa daawoyna lagu duraa hawana la siiyaa oxygentana loo furaa haddii ay xirmaan sambabada dhaqsi qofka dhiman karaa ay khatarna waay marka dadka waaweyn iyo ilmaha kale daawada u badan tahay caruurta aad ugu badan tahay asmada laakiin moray sii koraan tartiib uu ka baaba'aa marka maxaa loo baahan yahay waalidiinta oo kale inay sameeyaan waalidiinta oo kale waxaa loo baahan yahay in cunuga horta aad loo ilaaliyo markii asmada ay kusoo boodo mararka qaarkood marka hawada banaanka kulo qabow intuu ka imaado guriga hiid ka shidan imaado way ku kici kartaa marka waxaa jira in heleradiisa daawooyinkii loogu talagalay inay sembro ay ag yaalaan cunug laftirkiisa la tababaro haddii neefta kugu dhigto oo kale inuu isticmaalo in daawooyinkaas xataa iskuulka loo geeyo oo iskuulka loo sheego oo alaabtaas ay meesha u taallo hadday kusoo booda in la siiyo siaysan u dhicin dhibaato fara badan aada u maadsan tahay doctor abshir cabdalla mansuur qadka xiga ayaan aadayaa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal soo dhowo magacaadi halkaa joogtid halo asalaamu calaykum waalaykum salaam si toosa ugu jirtaa tv-ga somali cable doctor abshir cabdalla mansuur oo ka howlgalo xarumaha wog clinic safar bush tottenham magacaadi halkaa joogta walaal marka hore walaal magacayga farax baa la yidhahdaa haye halkee naga soo wacaysaa walaal waxaan kasoo hadlayay burco walaalo haye magaalada burco gobolka togdheer soo dhowo waan dhaway walaal haye afka iyo gacanta ma garanaysaa marka doctorka waxaan weydiinayaa waxaa lay qabanayaa sidii marka hore wax madaxu xanuunayo kale kadibna qoorta dhinacaas ay xanuunaysa ilaa gacanta gacanta midig miya mise bidix bidi maya walaalo waa midigta midigta ha haye mar dhow may bilowdeen waxaan imika muddo walaalo 3 bilood meelahaas aan qaba xanuunkaas haye daawo ma qaadatay maya wallaahi wax dhakhtara ma tusin weliba okay waxaa ila wanaagsan dhakhaatiirta de burca kula joogta inaad u tagtid ka fiiriyaan gacantaas barar may leedahay maya barar male waa kaar marmar u siba marka biyaha badan jirkayga qabow galo kale haa waxaa dhici karta inuusan wax weyn ahayn oo arthritis wax saas cudurro kale oo qabti maa jira dhiikar iyo wax lamida maa qabtaa halo waxaan kula talin lahaa inuu tagto dhakhtar oo la fiiriyo rheumatism arthritis hada waxaa dhici karta in usbuuc ama 5 days oo kaniini oo xanuunka kuwa baabiyo keliya inay ku roonataa dhici karta haddii markaas kabacdi sii socotana waxaa wanaagsan in markaas x-ray ama la saaro raajo la saaro oo la fiiriyo ayaa aada u wanaagsan oo gacanta la sawiro gacanta la sawiro aada umaadsan tahay doctori asmadoo kale haddii cunugan ay ku dhacdo oo lagu ogeyn oo kale calaamado lagu gara kara ma jiraan cunug in asma hayso cunuga marka asma ay qabanayso waxaa horta calaamadaha aada ugu badan waxaa qunfac qunfac aada u tiro badan ayaa cunugu maanta o dhan uu qunfacaya tan kalena waxaa jira yeeris ama wiizin waxay dhahaan fiiq cunuga qaylo yar oo aan la socon qandho sometimes qandho way imaan kartaa markuu infection jiro laakiin qaylo oo wiizin ah ayuu badanaa leeyahay wayna recurrenta kusoo noqotaa marna u runada marna kusoo noqonaysaa marna u runada qufacna badanaa dry waaye qufac qalalan ayuu aada ugu badan yahay marmar qaarkoodna neefta ayaa ku xirmayso cariiri indhihiisa banaan kala soo baxayaan calaamadiisna waa fahmaysaa inuusan qufac caadi aan ahayn ma laysku gudbiyaa cunugga haddoo qabo cunug kalema gudbi karaa maya asmada lama gudbiyo waa nooc min alallergia ah waay laakiin waxay noqon kartaa dhaxal way soo geli kartaa oo waalidka hadduu qabi jiray waa ufududaan kartaa waa kugu soo laabanaya daawado kalaan jaaniska waqtiga siineynaa asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal soo dhowow barnaamijka tala dhakhtar waxaa ila fadhiyo doctor abshir cabdalla mansuur
oo aan dhaktar ka howlgala xarumaha walk-in clinic shafr buush iyo tottenham. Magacaadi halkaa joogtid? Akhi, magacayga Sacid baa la yihahdaa, Birmingham baan joogaa. Dhaktar abshirna mar baan xaruntiisa ugu imaaday last year. Hay, marka waxaan weydiin lahaa high calcium baa laygu sheegay, marka waxay igu yihaahdeen waa adiga qalitaan. Marka dhaktaraasha waxaan weydiin lahaa bal yacni ma aragtay yacni dhibta ay keeni karta qalitaanka iyo inaan kabacdi xataa kinin joogta qaada karo haddii uu information iga siin karo. Sacid, kor u hay marka doktorka su-aal inuu kuwiidiya macquula. Sacid, baara tyrod may ku dhaheen noodulo? Baara tyrod ma ha tyrod bay ugu dhaheen dhaktar Rashid. Ha, baara tyrod, baara tyrod waaye afar qanjir oo yaryariisa tyrodka gudihiis ku taallo. Mar ka mid ah waxaa samaysmo noodulo wax la lahaaya oo soo burqanaayo oo soo daynaayo. Marka baarat hormoon ka, marka calciumta mararka qaarkood aysaan hay u tahay dhibaato fara badan ay keeni kartaa xagga maskaxda noqoto ama maxaa la jirkiisa ha noqoto qatar. Marka waxaa wanaagsan in qaliinka uu maro oo laga saaro waxaas burqanaayo. Ayay mala socotaa Sacid walaal? Bas akhi, waa si fiican baan fahmay. Marka wax khatar weyn ma leeyahay, mise wax iska fudud maya? Maadaama UK ee ta Birmingham laga qal meelaha ugu wanaagsan oo isbitaalada ugu wanaagsan ku yaala Birmingham, waa lagu sheegayaa proseska. Marka ay kaa saxiixayaan warqadda, waxay ku dhihi doonaan dhiigbaxa la kulmaysa, infection la kulmaya, waxaas ha ka nixin. Waa wax oo ay dadka dhan ay ku dhahaan percentage-ka oo dadka oo wax ku noqdo aad u yaryahay, 1% oo kale waaye. Laakiin qof specialist ah oo tyrod ku takhasuso ku qalaya, marka ha ka walwalin in aad bixisida kuuran hypercalcemia dhibaato ku keenay. Dhagaxaan badanaa samaysmi karta, kelida ha noqoto, xameytida ha noqoto, meelo badanaa dhagax ku samaysmi karaa. Marka inaad bixisida ila wanaagsan intay goori goor tahay. Dhaktar Abshar, jasaakallah, allah ku xifdi, allah ku xifdi, aad iyo aad baa umahadsantahay. Salaamu calaykum. Sacid oo naga soo wacay magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee dalka Britain, aad iyo aad umahadsantahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Tala Dhaktar ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya studio TV-ga uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Qad kale oo telefoon ayaan qaadan doonaa, telefoonadoo fara badan balse usoo laaban doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad la xiriirtid xarumaha walk-in clinic shafr buush iyo tottenham, waxaad kala xiriiri kartaa xarumahooda ku yaala tottenham iyo shafr buush. Doctor Abshir, cudurka hadda dhakhaatiirtiina waxaa cudur ku darteen loneliness amba waxyaabaha loo yaqaana keli ahaanshaha. Taa ka waran keli ahaanshaha, maadaama qofka keligiisa uu guriga joogayo, sidaa u taqaanid iyo nolosha yurub iyo amerika, dadka waxa waaye caruurta ay dhalaan ayaa yaraatay. Ma ka hadlay soomaaliya iyo dadka ajnabiga ma hadlay, dadka caadi ahaan oo maxaan kale yurubiyaanka ah badanaa caruur badan ma dhalaan, qaarna ma dhalaan, qaarna hal ama labay dhalaan, hadhowna way ka kala tagaan. Qofkii marka weynaa partnerkiisa xaaskiisa ama xaaskaa dhiman karta ama odaygaa dhiman kara ama waa la kala tegi karaa. Marka dad badan oo waxa jira keligood ku nool guriya, dadkaas keliga marka guri ku nooshahay, wax walba bulshada inaad ka tirsanaatid waa muhiim. Qaar ka mid a benshini galayaan, soo shaqadiina wuu ka joogsaday, way ka dhammaatay. Hadhow marka keli ahaanshaha imaanaya, keli ahaanshaha waxaa la arkay in cudur walba ku imaanaya ay ka bilaabato depression, because qofaa la hadlaysid ma laha oo ku yeelay. Sababta hadda dadka loogu diro keyrka oo guriga loogu tago oo loo hagaajiyo, shaah loogu sameeyo, loo bedelo dharkooda, waxaa loo sameeyo lonelinesskaas oo hadda khatar u noqday ayaa laga hortagayaa. Marka wuxuu noqday cudur ka tirsan cudurada ay lonelineskii ama keli ahaanshihii lagu tiriyey yurubiyaanta, especially London UK. Aada umahadsantahay doctor. Marka cudurkan oo kale wuxuu ku dhacaa dadka keligood ku nool guri oo kale, laba qof isla nool ma ku dhaco? Maya, badanaa waxa laga hadlaya waa loneliness marku qofkaligiis yahay. Haddii qofka oo maxaa la yihahdaa, for example, haddii nin xaaskiisa ay ku dhacday xusuus alzheimer oo kale, ilowshe alzheimer ku dhacay, aysan xisaabsaneyn, ayadana wuu soo gelaysaa. Waa ku soo laabanaya qad kalaan qaadanaya. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Fadlan iska gaabi aaladda TV-ga, magacaadi halkaa joogtid? Waa mahadsan tahay saaxiib. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdinaasir. Waxaan rabay dhaktarka inaan su-aal weydiiyo, adigana waa ku salaamaa saaxiib. Aad u mahadsan tahay Cabdinaasir, halkeen naga soo wacaysaa walaal?
saaxiib, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo cudurka neefta asmada. Hadda aan kula hadlayo haysaa, marka waxa keena iyo waxyaabaha laga fogaanayo. Halo, ha Cabdinaasir, si wanaagsan aan ku maqnaa, halkee ku nooshaa walaal? Hadda is asmadi haysaa, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo cudurka asmada, waxa keeno iyo waxyaabaha sabab, waxyaabaha daawo ahaan. Cabdinaasir, t v ga had dhegeysan fadlan, telefoonka nalaga soco. Telefoonka kala socdo saaxiib. Halkee joogtaa Cabdinaasir? Hadda Jarmalka ayaan jooga. Okay, dalka Jarmalka uu joogaa, cudurka asmada hayso, marka haddii su-aal kale uu haa. Asmada mararka qaarkood waxa waaye qofka waa nooc kind of allergy. Allergyna jirkaaga ayaa diidaya, sida waxyaabaha boolbaraha oo kala keeni kara, busta keeni karta, waxyaabo fara badan ayaa kicin kara. Asma waa reaction oo jirka keena, especially bronkiyaasha ama neefta keena oo cariiri galaya oo qunfac uu la socdo, kaasa waxaa lagu magacaabaya asma lagu magacaabaya. Marka waxyaabaha keeni kara qiiqa, xataa Soomaalida qiiqa guryaha loo isticmaalo laftirkiisa, unsiga oo kale waa keeni karaan, waa very dangerous, khatar waaye oo maxaan ku dhahaa. Marka sidee kaas ayaa qof dadka qaar ka mid ah sensible u yihiin dareenkood oo uu ku dhici karayaa. Marka waxa looga hortegi karo waxa waaye qofka inuu ka fogaado ama iska ilaaliyo wax alla wixii factor keenayo ama dhibaato keenayo inuu iska ilaaliyo. Badanaa dadka guryahooda noocaas oo kale ah, kaarbadada oo busta kasoo kici karta ama dhuuqaya waa laga ilaaliyaa, safiita caadiya dhulka loo dhigaa, busta oo nadaafada caadi oo guriga ah aada loogu dadaalaa. Marka la gaaro maxaan ku dhahaa waqtiyada geedaha caleemaha soo daadinaya, samarka kulaylaha soo dhawaado, aada iyadana usoo badanaysaa, kan hadda qaboobaha keena oo aada isagana waa la ilaaliyaa. Marka waxaa jiro daawooyin la isticmaalo oo long duration ah ama injection xataa oo la duri kara ayaa jiro oo uga hortagay. Cabdinaasir, qadka ma ku jirtaa? Ha, waa ku jira. Daawooyinka loo isticmaalaa haye, maxaa isticmaashaa? Waxaan isticmaalaa daawo way fiican tahay sebicor. Ha, marka sember inaa mar walba waa qabanaysaa, marka magaaladaada ama shaqaada ama dhanka waxbarasho aado, marka mar walba way ahaysaa. Marka daawadaas hadaana isticmaalin ma socon karo magaalada, ma aadi karo shaqadiidi, ma qabsan karo. Waxaa jira walaal cirbad oo la isticmaali karo oo jirka ku jiraysa 3 bilood oo kale oo aad relax aad ku helaysid oo soo noqoshadeeda aad kaga nasanaysid, maadaama hadda waqtiga qaboobaha oo aad ay u badan tahay. Marka cirbada ayaa jiraan, iyo waxaa jira xataa dhaqaatiir qaabilsan asmada ayaa jiraan oo respiratoryda qaabilsan, kuwaas inuu u tago ayaa ila wanaagsana lahayd. Dhaqaatiir ku takhasustay buu u tagtay neefta amba asmada kale? Ha, dhaktarkayga badanaa daaweynka lagu soo qoraa, laakiin dhaktar specialista lama kulmi, laakiin dhaktarkayga khaaska. Doctor, marka inuu ii diro dhaktar oo ku takhasusay asmada. Ha, saasa wanaagsana lahayd in lagu gudbiyo. Okay, daawadaas cirbadaas magaceeda la marka aan weydiiyo, marka cirbadaas 3 bilood marka lagugu daro kadib miya? Ha, hal aadi ku caawinaya kenalog ama kela corti iyo waa badan yihiin, hal xaba hal nooc le ma aha. Ayaga marka aa u gudubtay specialistaha ku siin karaa. Marka dhaktar adiga cudurradan neef mareenka ku dhaca ama waa mi ama dhaktar ku takhasus asmada kaliya? Ma dhaktar oo neef mareenka ah, pneumologa neefta xagga sad maxaa la jeestiga cudurada jeestiga ku dhaca dhan xabad ku dhaca dhan qaabilsan waaye. Marka kuwaas ayaa neefmareenka ayaa ku macnaha ku bahal wala afuufaya jirta oo lagu cabirayo awoodda iyo sida adiga aad hawada banaanka u soo saaraysa xataa la cabirayaa jiro. Kaas waa la cabiraa, mar walba way cabiraan daawadana isya. Okay, kaas waxaa lagu fiiriyaa inay xumaatay, inay fiican tahay, inay dhadhaxaad tahay ayaa kaas lagu ogaadaa, iyo in daawada wax kuu qabanayso. In kale mararka qaarkood dhakhtarka lagu gudbiyona waa neefta qaabilsan, wuxuu kaa bedelayaa daawada hadda aa haysatid, wuxuu ku siinayaa daawo ka xoog badan ayuu ku siinayaa isna si kuugu yaraato mar walba ataagan kugu soo noqnoqonaya.
marka waxay la wanaagsan inuu ku gudbiyo dhaqtarka oo neefta ama dhaqtarka chestiga qaabilsan. Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay oo naga soo wacay dalka Jarmalka. Doctori, waxaa kaloo jira oo xiliyada qaboobaha oo bato kale isla hadalka ama depressionka oo kale. Aad iyo aad, haa. Depressionkaasna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena, maxaan ku dhahaa, aad u bato markii oo la galo qaboobaha ama saa aragtay UK ama wadamada qaarkood mugdiga badanaya. Mugdiga hadduu bato, saa u taqaanid iftiinka subaxii, dadka oo jooga wadamada oo qoraxda leh sida Soomaaliya oo kale oo aan la heli karin iftiinkaas, maskaxda aad ayuu wax ugu qabtaa xag psychological, nafsiyan. Tan labaadna waxay kordhisaa vitamin D-ga qofka bini'aadanka ah. Iftiinkaas markuu qorkeenu jirkeenu ku jiraa, maqaarku ku jiraa vitaminka, wuu badanayaa markuu ku dhaco. Raajooyinkaas qoraxda xoogaa markii ku dhacaan, especially qoraxda subaxii oo kale, waxaas oo dhan maqnaanaya. Marka waxaa haas u dhacaya vitamin D-gii qofka, waxaana la galayaa cariiri oo mugdigaasa u keenayo. Si maskaxda saa u taqaanid markii iftiin aan aragno waa soo kacnaa, markii mugdi la gaarana maxaan ku dhahaa hurudana qabato. Hadda laakiin ayadoo maalin tahay oo 2 o'clock la marayo mugdi lagaaga dhigay, marka kaasaa keenayo cariirigaa keenayo. Marka depression waxa waaye markii maskaxdii si wixii dheecaankii isticmaalaysay qaar ka mid ah hoos u dhacaan. Waxaa jira waqti la dhaho blue days oo ah waqtiga bluga ay dhahaan ama mugdiga ah, maalmaha bluga, maalmaha bluga 4 weeks oo kale waay. Waxa alla wixii 4 weeks ka badan markaas depression aa loo isticmaalaa in qofku kaniina la siiyo ayaa lagu qasbayaa si loo dejiyo oo looga hortago. Because depression hadduu daaho suicide is dilidu ku fikirayaa qofka useless iyo dhibaatooyin fara badan ayuu qofku ku fikirayaa. Doctore, dhiigkarkoo kale xilliyada qaboobaha ma bataa? Aad u bataa, wuu koraa. Waxa sababta keenaysana waxa waaye markii qaboobgu korkeenu ku dhaco, xididada way ururayaan. Hadday ururaan, dhiiggii awal tartiib ku mari jiray markay weynaayeen, tubada hadday weyn tahay, dhiigga tartiib ku qulqulayaa biyaha. Laakiin tubada haddaad soo yareedis, cariiri xoogu ku maraa. Sidii oo kale dhacayso, vasoconstriction waxa la hayaa dhacaya, xididada ururaya oo dhiigga maraayo, kaasaa keenaya blood pressure inuu kor aado. So that's reason hataa heart attack oo la badanaya kaas waay. Xilliyada qaboobaha hataa waxaa bato heart attack aan bawliba dadka lagu soo booda iska dhinto oo kaliis. Si aan sheegayna, maadaama wadnaha asana cholesterol iyo waxyaaba qaarkood ay xiraan ama arritmi wax laga jiraa salaftirkiisa, ayaa waxaa qaboowgan zaa'idka ah ee garaaciddaas waxa ah ayaa waxa aad u badanaysa oo maxaan ku dhahaa heart attack-ga dhimashada oo wadnaha ayaa badanaysa. Qasabka mar qaarkood waa la badbaadin karaa haddii meel fiican lagu helo ama maxaan ku dhahaa telefoon laga gaaro ama ambulance la waco. Waxay ku xiran tahay loneliness-ki haddaan sheegayna, hadduu kaligiis jiifo qof wacayo ay ku xiran tahay. Marka way badan tahay. Wamasta doctor, waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Aad ku mahadcelinayna waqtigaada. Maxaad bulshada daqada ugu dambeeya aad kula dadaarmi lahayd? Maadaama caawa fokuskaaga aad u saartay asma, oo asmana caruur fara badan ay qabto, in ciyaalka qabaan oo iskoolka dhigtaan asmadooda aad loo ilaaliyo, ha noqdaan alaabta guriga u taalla oo la siinayo daawooyinka, ha noqdaan iskoolka wax la geynayo, in aad loo ilaaliyo. Depressionka maadaama imaanaya laftirkiisa iyo dadka balaad balasharka sokorta iyo cholesterolka qabo, waxaa aad u wanaagsan ayagana inay winterka qaboobaha markii jiro ay sameeyaan check-in, sameeyaan ay tagaan GP-gooda ama clinic-ada markaas u fudud, inay tagaan ay isjagareeyaan intuu maraa cholesterolkooda, ay ogaadaan beerkoodu u shaqeynayo, waxa uu shaqeynayo ayaan kula talin lahaa. Insha Allah halkaas aan gabagabeynayaa. Doctori, marka bini'aadanka maxaa wanaagsan inay isjagareeyaan oo kale? Saddexda bil mar sanadkii mar, dad qaarkood waxaa arkaysa ku dhahayso marka waddankan joogo GP-gayga 5 sano lasoo dhaafa ma u tegin oo kale? Ma. Waa ahdi ma wanaagsana 5 sano in oo la sugo, ma wanaagsana. Waxaa ila wanaagsan sanadkii qofka inuu mar oo kale isjagareeya, hadduu awoodana 2 jeer sanadkii inuu isjagareeyo, isfiiriyo, ayaa aad ila wanaagsan. Especially haddii qof meel ka xanuunsan yahay, xanuunkaas uu daba raacana, kaasuu ku qasbanaana inuu mar walba isjagareeyo. Aad u mahadsan tahay xaruntiina Shafra Buush iyo Tottenham. Todobaad maalmood furintii dhaqaatiir qofta u baahan waa la kulmi kartaa. Waa la helaysaa. Dhiigga waxa dhan waa la qabaa, wax walbana waa u samaynaana.
هذا أمه سنتهي دكتور أبشر عبد الله المنصور وحان أمه هاد علينا يا عبد السمد إسماعيل وبرنامج كا لك فرسمة كها جيي يا محمد يري أنيكو محمد دعاء يا نس عسيني دكتور أبشر عبد الله المنصور وقلق يبقلي أنت برنامج ميت كلام إذا كوكل بدونه سيدعي النبت قليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته روح الدور هذه النجوى دريان النفطي سووبا هنتاي لأن دوية دقبر ربا بحشة دوس وما هي نقطة المام ودقاتير له بيا الدنيا عن كه تخصص كذا الدوين هي دريم يانا دناها جع في مات اسموك الدوين ينو قوي لندن جران حافظة توتنهام لجاجا فري حرونتا ووجن كلينيك أو أي كهل جلان دقاتير سومالي يجنبي سجيراء هذا جدات كهل كرتو حرونتا ووجن كلينيك وحاكم ده عافي مات كجود يولي بتخصصات كجاركا baaritaanka dhiiga gudniinka wiilasha iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo waliba sheybaarka oo markiiba natiijada aad helayso waxay sidoo kale xarunta Wogan Clinic ay qabataa adeegyada kala signode laysinka darawalada shatiyada taksiilayaasha saxiixa codsiyada baasaboorada talaalka xajka iyo umrada balan si fudud lagu sameeyo haday ahaan lahayd telefoon fariin ama text message iyo onlineka in dhaqtarka aad arki karto xilli kasta oo aad u baahantahay 7 maalmood dadka iska diiwaan geliya waxaa la siinayaa